Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in ay la wareegtay mashaariicyo loogu talagalay in lagu caabiyo dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaciyay in deeq timir ah dalka soo gaartay, lana gaarsiin doono barakacyaasha ku sugan gobolka Banaadir, waxaana ay u mahad celiyeen hay-adaha ka qayb qaadanaya caabinta dowladda, gaar ahaan dalka ay soo barakiciyeen colaadda iyo wixii ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya. In ay soo socoto timirtan soo gaaraysa gobolka Banaadir, degmooyinkiisa, gudoomiyeyaasha arrimaha bulshada gobolka Banaadir mar kasta waxaan ka shaqeynaa, oo gudoomiyahana gobolka Duqa magaalada Muqdisho og yahay wixii ku saabsan wixii loogu talagalay gobolka Banaadir. Maanta 300 tan oo timir ah oo halkan soo gaartay looguma talagelin gobollada kale, laakiin waxaan ku ballansannahay wixii horumar ah ama dalka oo dhan laga samaynayo inaan isla bilowno mashaariicdaas 2021-ka haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan jecelnahay inay dadkii munaasabka u ahaa oo wasaaraddana wasiir xigeenka oo la sii dhammaystiro gobolka iyo markaska iyo ururka iskaashiga dadkii munaasabka u ahaa degmooyinka inay gaarto. Waxaana rajaynayaa haddii Allaha awoodda la ogolaado in intaa iyo ka badan uu noqon doono waxqabadka iyo wada shaqeynta ururka Islaamka iyo markas Malik Salmaan. Falaaqada insaaniga bini-aadamnimo Soomaalida iyo Sacuudiga oo ah tan maanta aan halkan aanu joogno, walaalaha Sacuudigu in badan ayay nagala qayb qaateen mashaariicdan oo kale. Mar kale waxaan isleeyahay markaskani wuxuu qayb ka yahay xoojinta walaalnimada. Waan ku hambalyeynayaa, waana ku ammaanayaa, jazaakum allahu khayran axsan jazaa. Walaalaha Soomaaliyeedna way ogyihiin, waana gaari doontaan dadka baahan iyo dadka u baahan ee muxtaajiinta baahan. Waxaanan rabaa in Malik Salmaan Relief Agency inay sii laban laabto deeqaha iyo shaqooyinka ay Soomaaliya ka qabtaan. Waanan runtii mar kalena waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay waqtiga ugu habboon ay gaari doonto deeqdani dadkii u baahnaa ee loogu talagalay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shaqaalaha, howlwadeennada iyo madaxda Malik Salmaan Relief Agency oo shaqo weyn iyo howl badan halkan kasoo gaadhay. Hay-ado kala duwan oo gargaar ah ka howlgala dalka ayaa horey uga soo qayb qaatay caabinta bulshada Soomaaliyeed iyo haddana wada sida ay u garab istaagi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Jowaar.